xubno ka tirsan labada gole ee dowladda ayaa waxa ay gaareen magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Warkan waxay noo soo diray wariyahayaga Khalid Maxamed Cismaan Ilkacase. Wafdigan ee hogaminaysa xildhibaan Farxiye Xabeeb oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowladda federaalka ee maanta soo gaaray magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan waxa garoonka diiradaha uga asqalay ee magaalada Beledweyn ku soo dhaweeyay mas'uuliyiinka kala tirsan maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweyn. Xildhibaanada oo ay weheliyaan xubnaha wana oo iskooda iskugu soo abaabulay sidii gurmad loo gaarsiin lahaa dadka ee saameysay fatahada gubiga shabeelle uu ka geystay magaalada Beledweyn, isla markaana sida deeq lacageed oo dhan $66,000 Mareykanka way iska soo ururiyeen. Haweenka gobolka Banaadir ayaa ugu horreyn waxay digay boqdeen hoyga magaalada Beledweyn oo ka degan yahay Ugaas Xasan Ugaas Khaleef Ugaas Roble oo ka mid ah dadka dhaqanka Soomaaliyeed gaar ahaan kuwa gobolka Hiiraan. Xildhibaan Farxiye Xabeeb dhaqane iyo Faadima Khaleef Guuleed oo ah gudoomiyaha guddiga oo isaagay ugurmashada dadkii ku tabaalobay fatahada gubiga shabeelle uu ka geystay gobolka Hiiraan ayaa faahfaahin ka bixiyay ujeedada socdaalkooda ay ku soo gaareen magaalada Beledweyn iyo deeqda lacageed ee soo gaarsiiyeen magaalada intaba. Annagu ah guddi muxuu ahaay ka yimid magaalada Muqdisho inaan soo booqano gobolkan u dhalanay ee Hiiraan aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan ahay guddi ka kooban 6 qofood, 5 ilaa xildhibaanadeena, 6daas waxaan soo wakiishay gobolka Banaadir. Gabdhihii ku noolaa ee u istaagi jira markay dhibaatada dhacdo ee lagu yaqiinay ehel jaceyl iyo taljaceyl oo ah dadkan gobolka u dhashay, dadkii u beer ka dhashay ama kantan qaday dhibaatada jirto ee gobolka Hiiraan. Sidaasaan ku nimid, aad baan iniga mahad celinaynaa. Waxaan wadnaa lacag deeqa oo ay noo soo dhiibeen $50,000 oo aan ka wadna gabdhihii Muqdisho ku noolaa ee ehel u ahaa gobolka Hiiraan. Waxa kaloo lacag nagu soo yaboohay bulshada rayidka, lacag $11,000 bulshada rayidka ee gobolka Banaadir qaasatan. Aniga waxaan ka mid ahay xubnaha baarlamaanka, waxaan ku matalaa gobolka Hiiraan. Waxaa jira gabdho u dhashay dadka deegaanka, khaasatan dadku ma ay jeclaa in la dhaho reer ebel, laakiin lacagta waxaan ka wadnaa gabdhaha Beelweynta Hooye. Ayaga ayaa guddi saaray, ayaga ayaana soo diray. Aniga xibil ka mid a guddigaas ayaan ahaa. Waxaan soo booqanay dadkeenna iyo deegaankeenna. Ilaahay nimcada tii aan ku shukrinaha ka dhigo. Ilaahay dhibaatada waddanka taal iyo colaadda ha naga dulqaado. Ugaas Xasan Ugaas Khaleef Ugaas Roble oo ka mid ah doobka dhaqanka gobolka Hiiraan ayaa kula dardaarmay in haweenku ay si labalabaan dadaalkooda ku aadan ugurmashada dadka ee saameysay fatahada gubiga shabeelle. Waxaanu jeclaan lahayn inaad dhulka soo martaan ood wareegtaan ood wax indhihiinna ku soo aragtaan si ciddii mas-uuliyadda idin soo saarta oo idin soo dirtay lafteedu aad waxaad hubtaan ama aad indhihiinna ku aragteen inaad u geysaan warbixin fiican. Marka waxaan idin leeyahay soo dhowaada, wixii aad nooga baahataan annaga ama taakulayna ama warbixina diyaar aad idiinahay. Intaasi kadib, xildhibaanada iyo wafdigeedu waxay kulan xog wareysi ah oo la xiriira xaaladda nololeed ee bulshada ku nool magaalada Beledweyne. Waxay saameysay fatahada gubiga shabeelle waxay kula qaateen magaalada Beledweyne maamulka gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdulaahi Axmed Maalin Sufurow iyo gudoomiyaha degmada Beledweyne Maxamed Cismaan Cabdi Qalaafo ayaa uga waramay xaaladda nololeed ee bulshada ku nool magaalada iyo sida ay u saameysay fatahada gubiga shabeelle. Ku guuleysteen lacag $66,000 inay helaan, Ilaahay u fududeeyay. Waa gabdhihii isku dayay waqtigan cariiri baad arkaysaan inay helaan lacagtaas. Gabdhaha waa gabdho Soomaaliyeed, waxay ka jawaabeen waxa waa dadkii Soomaaliyeed, gaar ahaan dadkii reer Hiiraan. Halka had maanta ay joogaana waa magaalada Beledweyn, caasimadda gobolka Hiiraan ee Hirshabeella. Waa soo dhaweynaynaa mudane gudoomiya. Maanta waxay u tahay dadka reer Beledweyn farxad weyn, hooyooyinkoodii, gabdhahoodii, walaalahood oo weliba sahay u wada in magaalada Beledweyn ay soo gaaraan. Waxaa keliya aan rabaa marka inaan idhaahdo garashada Ilaahay idin garasiiyey inaad halkan dhibaatadii ka dhacday aad u soo gurmataan ama aad timaadaan waxay idin saaraysaa mas-uuliyad heer Soomaaliyeed. Gobolkan waxaa degan Soomaaliya, qabiilka maqani ma jiro. Waxa aad wadaana xaqiiqatan si Soomaalinimaha laguna qaybinaya laguna cunaya haddii la yiraahdo. Mas-uuliyaddaas marka is-xilqaamka aad is-xilqaamteen wuxuu dhalay in Soomaali
wixii dhididkiina iyo jeebkiina ku jiray oo aada naftiina ka soo xanuujiseen ayay qaataan. Marka aada laabanaysaan waxay tufuulayaan marka fariin Soomaaliyeed wax walbaa hin waxay leeyihiin maqsad. Maanta abuur aan beero ku abuuranayno ma aadan keenina, laakiin wax in dadka tabaalaysan nafta loogu celiyo aad ugu talagasheen aad u daan. Khaalid Maxamed Ismaaiil Kacase, Telefishinka Caalamiga Somali News, Beledweyne.